wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubaland oo kaashanaysa hay'adda Save the Children ayaa magaalada Kismaayo ku soo bandhigtay qorshe howleedka wasaaradda ee muddada 5 sano ee soo socota. Dahfurka barnaamijka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubaland Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, agaasimaha guud Mudane Cabdirashiid Cumar Faratoon, masuuliyiinta wasaaradaha bahwadaagta la ah wasaaradda, gudoomiyaha gobolka Jubada Hoose, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay madasha ayaa bogaadiyay dadaalka mas'uuliyiinta wasaaradda iyagoo ku taliyay in buugani uu u dhaqangalo sida ugu haboon si kor loogu qaado adeega wasaaradda ay ummada u hayso. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dowlad goboleedka Jubaland Mudane Axmed Xuseen Baraki iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Jubaland Mudane Maxamed Nuur Cali Nuurani ayaa iyaguna khudbado kooban jeediyay. Wasaarad cusub oo bilow ah oo todobaad oo jirto inay maanta soo diyaariso hadafkii lagu maarayn lahaa musiibooyinka iyo wasaaradda portfolio-heedii horta anigu aad baan ugu hanweynahay, waana ku faraxsanahay, waana ku ammaanayaa. Waxayna i tusaysaa sida loogu igmaday inay uga soo dhalaaleen wasaaradda. Markaati baana ka ahay dadaalada ay wasaaraddu muujinayso, annaguna kulley kama liidano intaa in la mid ah ayaan dadaaladanagu muuqdaan. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inna laga dhaxli doono sidan oo kaleeto qorshooyin degan, mashaariic wax ku tar ah, dalkan oo biyo joogto a leh. Aad baan idiin salaamayaa, wasiirka iyo agaasinka iyo dhammaan saaxiibada intaba kaleetana way ku mahadsan yihiin mashaariicda waaweyn iyo barnaamijka inoo soo bandhigay. Waxaan ammaanayaa aan ugu faraxsanahay wasiirka maalinta masiibooyinka saaxiibkay qorshaha iyo juhdiga ay wado wasaaraddu. Waan ku faraxsanahay garab nala taaganahay qiibna waa ka nahay oo dee wixii xal waara ah oo xanaano xoolaha ku saabsan oo ku gardisaagi doonaa insha allah wixii dukumentina uga baxdaan sidoo kale waa la wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa saddexda maalmood ee halkaa noogu qoran inaa idinkala tirkiina xal aad ku darsataan aqliyiin, inaad ku darsataan dhibka jiro soomaaliya ku jira, sidaa daraaddeed dadka soomaaliyeeda halka keeni kara. Laakiin documentation haddii internetka lagu soo dejiyo la qoro wax xal ma keeni doonaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubaland oo si rasmi ah u furay kulanka shirka wadatashiga dadweynaha ee qabyo qoraalka istaraatiijiyadda maareynta iyo musiibooyinka arrimaha bini'aadanimada ayaa ka sheekeeyay ujeeddada laga leeyahay. Mudanayaal iyo marweyn, iyadoo laga duulaya siyaasadda madaxweynaha Jubaland oo ah in golaha wasiirada ay yagleelaan wasaarada iyo hay'ado tayo leh oo fuliya adeegyo aasaasi oo tayo leh gaarsiiya bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubaland heer tuula iyo heer degma, dhammaystirka dadaalada dowladnimada Jubaland horseedna u noqota dadaalada lagu raadinayo dowladda guud ee Soomaaliya, ayaa maanta wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka oo 8 bilood jirsatay sharaf u ah in 20 Jubaland ee dadweynaha ay ka qayb geliso wada tashiga qabyo qoraalka istaraatiijiyadda maareynta iyo arrimaha bini'aadanimada inaan maanta idin soo bandhigno ku faraxsanahay. Waxaan kula dardaarmayaa saddex dibri oo joogtaan maskaxdiina tuujiya qorshahaas ku darsada qodobada hataa ku jira, haddaa qodobyo kale aad keentaan waa lagu dari. Waan tixgelinaynaa bulshada, waxaan la tashiga u samaynaynana waxaa waa inaan sare u qaadno lahaanshihiina, dareenka lahaansho dowladdu inaa idinka leedihiin, inaa qorshaha lagu shaqaynayo idinka uu ka idinka imaada, taasaan rabnaa inaan kalsoonida sare u qaadno. Waanad guulaysanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad umahadsantahay. Waxaa xusid mudan in Save the Children ay tahay hay'adda qaybta ugu weyn ka qaadatay soo saaridda iyo hirgelinta buuggan. Cabdullaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
dahab shiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub Abka dahab shiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahab shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed